magaalada Buholana waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay gabagabada tartanka qur-aanka oo ay ku tartamayeen ardayda iyagu xifdisay qur-aanka kariimka ee wax ka barata madaarista kala duwan ee ku taala magaalada Buhole. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada cuqaasha iyo weliba culimada diinka ku dhaqan magaalada Buhole. Xafladaasina waxaa warbixintan ka soo diyaariyay wariyeena Cali Cusmaan Cali Daktar. Mise jaamaca weyn ee ku yaalla magaalada Buhole waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu soo xulayay tartan qur-aan kariimka oo sanad walba lagu qabto magaalada Buhole bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan qur-aan kariimka waxaa soo qabanqaabiyey jamciyad Sanuur oo ah jamciyad ka shaqeysa sidii kitaabka Ilaahay kor loogu qaado laakana shaqeysa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana tartanka kasoo qayb galay qaar ka mid ah malcamadaha diiniga ee ku yaalla magaalada Buhole arday kala socotay. Waxaana waraalkaasi ka hadlay Cumar Maxamuud Maxamed oo isagu ah maa guddoomiyaha jamciyada Sanuur. Musaabaqadan xilliga gaabanaawgii waxaa ka qayb qaatay arday gaadhaysa 37 arday, 12 hablood aan idhaahdee 37 arday baa ka qayb qaatay. 37 arday waxaa kaalmo fiican ka galay oo aad iyo aad u carbisnaa. Arday 28 arday ah kaalmaha abaalmarinta waaweyn, kaalmaha hore aan gelin 9 arday oo keliya. 9 arday laftoodu way sii qaybsanaayeen, way jireen arday waxa weeyaan yar hooseeyey, laakiin ardayda 9 arday waxay u badnaayeen arday waxa weeyaan medal dhexa iyo highest xagga sara. Marka wuu ku yaraa wax xagga hoose ahaayee xifdigooda u yaraa 1-2-3 bay ahaayeen. Taas waxay tusinaysaa markaa isbeddelka aan waxa weeyaan sanadkan ay jamciyaddu beddeshay ee ah in waxa weeyaan ummadda wax tayaysan ama arday tayaysan la keeno maydaanka oo markaasi ka beddelan kuwii hore. Rabbul caalamiin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muxamedin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Awalan ilaahay waxaanu subxaana tacaala uga baryaynaa macalimiinta iyo waalidka ku soo dadaalay ardada maanta inuu fadhino xafladii musaabaqada qur-aanka. Ilaahay aad u abaalmariyo oo janno ku abaalmariyo. Ayno inaynu dadaal badan ku bixinno in waalidku weliba ka u weyn u geysta la doonayo, oo waalidku waxa weeye mucaamadaha uu ku xidhnaado oo mucaamadaha uu la xidhiidho oo macalinku sida uu wax u barayo uu ogaado oo waxa weeye maalinta uu bisha geeyo un malcamada uusan tegin ama canaan samayn ama su-aal samayne mar walba waalidka. Dhinaca kale halkaasna waxaa ka hadlay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Cami iyo weliba Garaad Cabdirasaaq Garaad Soote oo ka mid ah ismada gobolada Soole Sanaag iyo Cayn ahna garaadka gobolka Cayn oo isaga bedelay Allah u naxariistay Garaad Cabdillaahi Garaad Soote oo isagu halka gudoonsiiyey ardaydana jaayisooyinkii loogu talagalay ee tartanka qur-aanka kariimka. oo aadaan uga mahadnaqayaa nimankii hawsha intii ka soo qabanqaabay culimadii hay-adihii dadkii hawshan soo qabanqaabiyey ee sidan isugu soo dubriday arin dheeraa magaalada ka maqnaa. Waxaan kale aad iyo aad uga mahadnaqayaa intaan ka maqnaa magaalada wax badan bay iska bedelay xagga cabsida iyo xagga diinta labadaba, sida diinta imika anu beri aan raxiim wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا حنوم هذا نقي الله سبحانه وتعالى نقول لي هل كان قوبتا خير كبضا أه قوبتا قوب كمدا قوبها أبو خير كبضا إله أن نقول لي سو كان كاني لقوها يترتن كي قرآن كريم كا لقوها يو مارتي لقوفر حيو بليرتي كقايب الشيء معرورتي qur-aanka kariimka baranaysay in lagu abaalmariyo. Allah isugu keenay halkan naga dhigay islaamka, Allah ayaan mahadinaynaa. Waxaan mahadinaynaa Allah in badan ayaan mahadinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahadcelinaynaa dadkii xafladan iyo khayrkan ka soo shaqeeyey magacyada kala duwan leh, jimeyadu ay ka mid tahay, qabanqaabadu ka mid tahay, macallimiintu ka mid yihiin, ardaydu ka mid yihiin, dhammaantood iyagana waxaan leenahay miisaankiina khayrka Allah inuu ku daro. Ugu dambeyntii ardaydan waxaa jaayisooyinka iyo abaalmarinta guddoonsiiyey garaadka gobolka Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika fariceeda Buhole Dr. Cabdishaafi Axmed Cali. Waxaana Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ugu dar
dardaarmay macallimiinta wax ka dhiga mucaamadaha gobolka nacayn inay kor u qaadaan diinta ilaahay. Waa Cali Cismaan Isbacaal Dhagjar, wararka telefishka caalamiga ee Soomaali Channel, magaalada Buu Hoodle.